مدحويناها سومالي لان ايا وعد كمبراي حلك اسكوري كنت ورم مشرح دمبينا عن وحي ان حديو كوكو ليسان وايو صوحلست حدود كسومالي لان وحنا اي صولو ميين عيدا كقلب كسيداين تيو حلك هايي انك بدان لباب غولو كيلو متر او قبل كصولا شاني اللباتان كي بيشا اللباتان لباتان اي صده لغا صو بلابو اي عيدا كسومالي لان وايين فريسي مدي دوليت كمقالة الله سعانو aya musebihi abdi laga waayay kamaradda horteeda marka laga reebo hal maalin oo shacabka la hadlo yiro wareediyo madaxweynaha kaag dhow ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen in awoodiisa oo dhan isugu geynaayo gulufka garoweey iyo sidii ay ciidanka qalabka sida ugu gaari lahaayeen dad badan oo shacabka Soomaaliland ka mid ah ayaa calaamada su'aal saaray geesinimada madaxweyne bihi iyo sida oo kale mujaahidnimadiisa tanina waxa ay muujinaysaa in taageerayaashii ugu badnaa oo shacabka Soomaaliland ahmiye hadaba ma ku guuleysan doonaa madaxweyne bihi go'aankiisa iyo gulufka garoweey warbixintaynaa ayaynu ku qodobayneyna tan iyo 22kii bisha 2023 oo iminka bil laga joogo ayaa madaxweynaha Soomaaliland laga waayay shaashadaha marka laga reebo 22kii bisha maalin uu ka dib oo shacabka la hadlay sidoo kale na sheegay in qaranku uu ka jawaabi doono dhacdadaasi sida ugu dhaqsaha badan sida oo kalena la baari doono sababtii ay ku timi ciidanka awooddaalihii inuu lumiyo fariisimadii ugu badnaaha oo bariga suul ku yimid madaxweyne muuse bihi cabdi ayaa intaasi kadib aan ka qayb gelin xafladihii looga bartay inuu ka soo muuqdo sida oo kalena laga waayay shaashadaha warbaahinta taasi oo ay dadku su'aalo badan iska weydiinayaan ilaa iyo hadda hase yeeshee ila wareediyo xafiiska madaxweynaha ka agdhow ayaa warbaahinta xuquuqaha loo xaqiijiyay inuu siyaasadiisa wax ka beddel ku sameeyay madaxweynuhu waqtigan xaadirka ana qorshihiisa oo dhan isugu geeyay gulufka garoweey iyo sidii ay Soomaaliland u soo xiri lahayd xuduudkeeda madaxweynaha ayaana ballan qaaday sida ila wareediyadu noo xaqiijiyeen inuu xilka iskaga digi doono musharax dambena aanu ahayn haddii ay taasi u suurtageli weydo ugu horeynna madaxweynuhu waxa uu qaatay soo gebagabeynta murankii iyo khilaafkii doorashooyinka ee labadii sanadood ee ugu dambeeyay soo taagnaa kaasi oo kala fogeeyay shacabka Soomaaliland iyo sida oo kale siyaasiyiintaba keenayna in awoodda shacab ee Soomaaliland ay leedahay kuna soo dhisnayd 32 sanadood ee ugu dambeeyay ay weeqanto talaabadani oo ahayd mid taariikhi ah ayaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi guddidii dhexdhexaadinta qodobadii ay soo jeedisay ku aqbalay si shuruud la'aan ah sidoo oo kale madaxweynuhu waxa uu qaaday talaabada labaad oo ahayd in uu ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Soomaaliland ka beddelo saanada oo ku qalabeeyo saanadii ugu dambeysay iyada oo Soomaaliland meelo kala duwan ka heshay saanad casri ah ila wareediyada ayaa waxay intaasi ku darayaan in uu waqtigan xaadirka ah sugayo ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Soomaaliland saanad kala duwan oo ka imanaysa 3 meelo waxana guutooyin si gaar ah u tababarani ay ka soo qalin jebinayaan dugsiyada tababarka ee ku yaala waddanka Itoobiya iyo dalka gudihiisa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaana waxa uu diyaarinayaa gulf dagaal oo cirka iyo dhulka ah kaasi oo lagu qaado magaalada Laascaanood ilaa iyo suuxdimaha Soomaaliland ila wareediyada ayaa sheegaya madaxweynuhu inuu ballan qaaday markaasi inuu hadli doono shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliland ku dhiirigelin doono inay difaacaan qarankooda sida oo kalena meel uga soo wada jeestaan midnimada iyo wadajirka Jamhuuriyadda Soomaaliland mujaahid muuse biixi cabdi oo halgankii soomaaliland loo soo maray iyo sida oo kale calanka tawxiid kale imashadiisa kaalin adag ka soo galay ayaa waqtigan xaadirka ah waxa uu ku hawlan yahay sida uu isaga dhicin lahaa huwanta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka soo oo waqtigan xaadirka ah libin lama filaana istareensiiyay taasi oo ay ku naaloonayaan hase yeeshee madaxweynaha ayaa sheegay guul guuli ka dambeyso inaanay guul ahayn waxana uu si weyn ugu hawlan yahay Muuse Biixi Cabdi gulufka garoweey iyo diyaarinta guutooyin si gaar ah u tababaran.